بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. مرتي شرفتا تدوينها مدشي السويمي وضياشا للي يرادا هواكا المانتين بولا ليال waxaan marka hore idin ka mahad celinaynaa inaad soo ajiibtaan baaqi aan idin soo dirnay oo aad soo xaadirtaan sidii aynu ku ballanay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantiin. Marka hore, barnaamijku marka hore sidii caadadu ahayd waxaynu ku bilaaban doonaa aayadaha qur-aanka. Waxaan inoogu yeeri sheekh maxamed sacad. فليتفضل مشكورا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر وسواس الناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم وبلغ رسوله الكرام ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. سيدان هربا يدين كل شيء سرد هذا برنامج كي نعاوى وحدارين يهي لبا قضب مرك هوري وحي نكهد لين نهتي لهي راضو تروفها يا وقت قادقه كتاقن تلكيني dhallinyarada xaqudirirka ah ee gobolkeennii ilaa bari ay midaysay muxuu ahaa inay u dagaalamaan wixii xaq iyo xuquuqba ka maqan. Sidaa awgeed baanu u qabannay halkan annaguna dareenka wixii nagaga aadan inaynu muxuu ahaa ku taageero. Sidaa awgeed aan marka hore si aynu waqti badan baa inaga lumay aan odayaasha inoogu bilaabo sidii caadadu ahayd aan u yeedho Professor Muuse. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. دمان دادك يسكوكو يميدي حفلتني lagu taageerayo dhallinyarada aad baan ni salaamayaa. Waanad ku mahadsan tihiin waxaa mahadle dhallinyarada soo qaban qaabisay ee iskugu keentay caawa halkan. Naftoodu aad iyo aad bay maaragtay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan saxo oo Cabdiwahaab saxo u professor mayhi waxaan ku idhaahdaa inuu professor halkan uguma imanin. Waxaan ahun oday Soomaaliyeed ama oday gada bulsho halkan jooga Toronto ayaan ahay. Haddii aan maaragtay xaflada tan halkan aan waxoogaa hadalkayga ka jeediyo kolley in aynu taageero sida aynu taageerno dhallinyarada iyo dadweynaha ree maxaan ku idhaahdaa gobollada Gebiley, Awdal iyo Salal ka kacay dareenkoogu kiciyey arintii muddada badnayd aasnayd yidhi dee muddo badan baynu maaragtay kolley soo dulqaadanaynay, aynu waddanka u dulqaadanaynay, aynu dadka u dulqaadanaynay, aan waxyaabo badan xeerinaynay. Arrinkii sidaa kuma socon karo. Waxaanu u baahannahay maanta awood qaybsi baan u baahannahay bay yidhaahdeen. Awood qaybsi ayaan u baahannahay yidhaaheen. Marka kol hadday caddaan istaageen oy meel istaageen oy taageereen cuqaashii salaadiintii iyo siyaasiyiintiina ay taageereen, innagu haddaynu nahay markaa diaspora oo aynu nahay dadka dee diasporada ee bannaanka ku nool, kolley waxaa inaga habboon inaan inaguna taageeradeenna siino.
waayo qofku markuu wax xaqa doonayo una xaq darro ku soconin waxa loo baahan yahay inaad taageeradaada aad ku taageerto aanad maaragtay aad xaqa waxa uu leeyahay aad ku taageerto ayaa haboon. Haddii aan soo qaado Salaan Carabi oo ahaa gabayaa Soomaaliyeed ayaa wuxuu leeyahay haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantahay, dhaqasho iyo marbay kaa yihiin dheregu xaaraane, dhigashaano waa ceeb inaad dhamasta maashaaye. Gabayga kuma fiicni hadalladiisa adag baan u malaynayaa. Dhashaaday sugtaa xaajadaad dhowrataa abidi, nin dhirbaaxo quureed dugsaday, dhaqashadeed maaliye. Markaa gabaygaasi wuxuu daaran yahay haddii aad waxyaabaha waqtiga uu gabayaaga Soomaaliyeed ee Salaan Carabi uu ka gabyaay, yacni waqtiyada haddaad ma aragtay iska joojin weydo oo aad ma aragtay noqon weydo qof hadla oo aad noqoto, de waa lagugu dul soconaya. Maanta waxa weeyaan Soomaaliland 30 sano ay jirtaa, maalin baa waxa la lahaa 2005-tii ma aragtay 15 sano jirtaa, way qaan gaadho hadday wax saxaysaa baa la yidhi. Markaa noo dul qaataa la yidhi, waa la dul qaatay, waxay qaadataa annadi 15 sano qaadatay, haddana maanta sidee ku mar baa la yidhi. Markaa hadday maanta dhalinyaradii kaceen oo ay ma aragtay yidhaaheen war arrinkani arrin aan u dulqaadan karna maaha, taageeradayda ayaan siinayaa. Taasi waa mid. Midda labaad, waxaan odhanayaa odayaasha ama salaadiinta ama cuqaasha, kolley maanta meel fiican baad istaagteen, dhalinyaradiinni baad taageerteen, wixii aad in badan soo ogolaateen baad diiday tidhaaheen maanta ha ka debcinayaanan layni kala furfurin ee halkaa kaga haya oo ka wada, ayaan odhanayaa ilaa inta layskugu imanayo miiska negotiationka ee wixii laleeyahay cadkii laleeyahay lakala qaadanayo. Arrinku saami qaybsi maaha, waa power sharing ayaa loo baahan yahay, waa intaa looga awood qaybsi weeyaan waxa la yidhaaho. Qodobka aan ku soo gabagabaynayo, dowladda Soomaaliland baan yaan ma aragtay yaan iyadana ka odhanayaa laba kelmadood. Haddii dowladda Soomaaliland ay rabto inay dad maamusho oo ay waddan noqoto, waa inay waddanka dadka u cadaalad fashaa, waa ina ayna ma aragtay dowlad qabiil maaha, qabiilna dowlad ma noqon karo, waa inana dhinac ka reernaanin. Marka waxaanu leenahay waa dhalinyarada intaa soo samraysay iyo gobollada intaa loo ma aragtay u soo dhibaatooday, ha maqasho baaqooga iyo hadalkooga waxnaha ka qabato. Hadday ka qaban weydana Soomaaliland la wada leeyahay ma jiraysa ayaan leenahay. Marka mar labaad, dhalinyarada gobollada Gebiley, Awdal iyo Salal oo marka lasoo gaabiyo gaas la yidhaah, de Soomaaliland oo jirtaa ma noqonaysa, gaas un baa noqonaya markaa tara qabsaday. Marka waa intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waan mahadsanyahay. Maasha allah, uu mahadsan yahay Muuse sida bayaansan ee quruxda badan leh ee uu inoogu dhigdhigay, inoogu jajabiyey, inooga dhaadhiciyey. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Markana waxaa inoogu yeedhayaa ma garanayo titleka aan ugu yeedho, laakiin waa nin fara badan. Yaasiin baan u yeedhayaa insha allahu tacaala. Intiina taymka qaaliga u soo hurtay arrintan inaan kala qayb qaadano dhalinyarada, iniguna waad mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad u direyaa miidiyaha inala jooga maanta oon leenahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen. Ujeeddada ugu muhiimsan ee meeshan maanta isku keenkeenteen waqtigeenna aan u hurayna waxa weeyaan, waynu sheeko laga wada dhereegsan yahay oo muddooyin fara badan run ahaantii gobollada galbeedku ay waxay xaq u leeyihiin ay raadinayeen, ayaynu isugu nimid meesha inaynu saboorti garayno oo aynu isgarab taagno, hoo iyo hiiba aan siino
dhalinyarada maanta isbahaysatay ee gobollada galbeedka midoobay gamcaas qabsaday kartidoodii iyo aqoontoodii meel isku geeyay ee xaqii odayaasha iyo siyaasiyiinta gobolku dooni waayeen u diyaar garoobay inay cilmi iyo aqoon iyo karti kula soo dhacsadaan. Waad mahadsantihiin malle, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxay nooga kiin muuqata dhalinyarada kacdoonka ee xaqooga doonaysa isaami qaybsiga iyo power sharing-ka inay xaqoogii helaan u diyaar garoobay ee hawsha galay. Aad baad ugu mahadsantihiin ma leenahay. Waxaan aaminsanahay diasporaha gobollada galbeedka ama gobollada cagaaran ee galbeedku meel kasta adduunka joogaanba waxaan leenahay hala support gareeyo dhalinyarada, halana isgarab taaga ayaan leenahay, waayo dariiqii saxda ahaa ayay mareen raggaas. Maanta ama caawa arrintan aan isugu nimidnay laba arrimood bay daaran tahay. Su-aasha ugu horreysa waxa weeye, muxuu yahay saami qaybsi? Muxuu yahay power sharing ama awood qaybsi? Maaha wax awdal iyo selel iyo galbeedku doonaya keliya, maaha. Waa wax danta guud ee Soomaaliland wax qurxinaya oo cid walba ay u baahan tahay weeyaan inay xaqooga iyo xuquuqda ay dowladda Soomaaliland ku leeyihiin ay helaan waa mid lagama maarmaana. Xuquuqdana inay u dagaalamaan xaq bay u leeyihiin sida nidaamka waafaqsan. Midda kale oon doonaya inaan dhahdo wax weeyaan, adduunyada kolba waqti ayaa taagan. Maanta sidaan anigu aaminsanahay waqtigii dhallinyarada ayaa taagan, wayna fahmeen runtii dhallinyaradu waqtigoogii weeyaan. Maanta iyagu waxay ka turjumaanayaan mustaqbalka, ayay ka turjumaanayaan u taagan yihiin. Waa iyaga ayaa dan u tahay inay wixii xuquuqa ee ka maqan uu saami qaybsigu ka mid yahay, power sharing ka mid yahay, inay doonaan oy odayaasha iyo siyaasiyiinta iyagu uga horeeyaan waa waajib saaran weeyaan dhallinyarada meel kastoo adduunka joogaanbaba. Ama ha ahaato Soomaaliland, ama ha ahaato Soomaaliya, qof kasta oo dhallinyara oo Soomaaliya waxa maanta saaran inuu 30 sano wixii meel gaari waaye ay isweydiiyaan su-aasha waxaani maxay u socon lahayd, maxay nidaam saxi udhisan u iman lahayd, maxay cadaalad u iman lahday, maxay wax laska wada dhex arko meel lauga iman lahayd. Marka su-aalaha ayaa wixii lamid ay isweydiiyaan waa inay gartaan meesha ay sartu ka qurunsan tahay. Odayaasha waxaan leeyahay iyo siyaasiyiintu waa shalay bay matalayaan, ma joogaan maanta iyo shalay matalayaan. Waqtigoogii waa limit weeye, kadartay saaran yihiin. Hadday tahay madaxweynaha ina biixi, kadar buu saaran yahay, wax u dambeeya ma jiro. Marka waxaan leenahay guddiga fulinta madaxweyne biixi ugu horeeyo waxaan leenahay in sida ugu saxsan nidaamka waafaqsan uu si gaara uga eego waxa ay doonayaan dhallinyarada galbeedku ka kacayaan. Waa wax gobol kasta oo Soomaaliland ka mid a dhallinyaradu ay aaminsan tahay, wax badan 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 baa dowladda kaga maqan. Haddaan iyaga waxooga la sixinna dowladnimadu ma shaqaynayso, meel la gaari mayso. Wadamadu waxay ku kala hormaraan wadan walba sida uu dhallinyaradiisa u tareengareeyo, waqtiga iyo jaaniska u siiyo, u siyaasadda uga qaybgeliyo, ayuu wadan walba horumar ku gaadhaa. Laakiin dowladda Soomaaliland nin kastoo qabsadaa liiska uguma jirto dhallinyaradu. Marka waxaan leenahay tinkinu waqtigaasi soo dhammaaday oo waqtigii dhallinyaradu taagan yahay. Marka mar labaad waxaan saboort garaynaynaa oon u taagannahay dhallinyarada xaqa ay leeyihiin iyo raydka ay leeyihiin, aanan cidna u daba fadhiisanayn ee sharciga iyo aqoonta iyo kartida ku dagaalamaya. Waxaan leenahay ha la maqlo, dowladda Soomaaliland ha maqasho, siyaasiyiintu ha maqlaan. Aadna gobol kasta iyo magaalo kastoo Soomaaliland ka mid ah waa wax ka maqan in la wanaajiyo waxa weeyaan danta guud ee waddanka Soomaaliland weeyaan. Haddii la wanaajin waayo, laysin indhabuuxin waayo, wax shaqaynaya ma leh, meel la uma socono, taa ha la ogaado, hoosana ha laga riifo. Marka walaalayaal, waxaan doonayaa oo kale inaan ka idhaaho waa maxay power sharing? Power sharing waxa weeyaan saddex hay'adood oo waaweyn ayuu power ku yaalaa markaad noqoto Soomaaliland ama dowlad kasta. Dimuqraadiyaddu waxa la leeyahay waxay ku dhisan tahay saddex laamood oo waaweyn. Kow, laanta koowaad waxa weeyaan qolada la yidhaaho xeer dejinta. Waa in laga dhex arkaa xeer dejinta ummadda waddanka wadaagta inay xeer dejinta iska dhex aragtaa. Ka labaad waxa weeyaan fulinta. Fulinta waa in laiska wada dhex arkaa oo cid kasta oo waddanka ku nooli fulinta hadday iska dhex weydo cadaalad xuma jirta. Fulintuna waa madaxweynaha iyo wasiiradiisa weeyaan, waa in laiska dhex arkaa weeyaan. Ta saddexaad waxa weeyaan waa cadaaladda dadka haya, waa maxkamadaha,
waa jaajada meelahaas isha lagu hayaa waa in la iska dhaxarka aan halmaan hadal kuma jiro aqoonyahan yaasiin aad buu maadsan yahay aan markana waxaan inoogu yeeri doonaa hadii ilaahay ilaado master dimbil hortaanigu raali noqdo in halmeehi meeshan baa laga soo qabtay wixii aan odhan lahaa yaasiin baa iyo muusa iyo dhammaystiray in kolley dadkii waxaan soo diyaariyay dhallinyaradii horta waad mahadsantahay ilaahay iniga abaalmariyo waxaa soo qabateen waddankan muddo dheer baa inaga soo horeynay annaga wax iyaga way shaqayn waayaan waxa laga yaabaa tiinii waqtiga imanka weeyaan way shaqaynaysaa baa laga yaana mar haddaas ku timaadeen intaas un qof weyne meeshan ka dhex muuqan kolley waa rajo fiican ilaahay iniga abaalmariyo sidaan kolley meeshan isugu nimidna waxa weeye in la taageero baaqaa ka soo baxay dhallinyaradii gudaha joogtay iyo tabashada ay muujiyeen in kolley wixii la odhan iyagaa yidhi waxay rabaan iyagaa sheegay innaga waxaa laga rabaa waa taageero cadaalad xumada meesha ka jirta la sheegaya kulli cadaaladda waxay u shaqaysaa ummadoo dhan naho inay qolo gooni u shaqayso inay gurb gooni u shaqayso waa cadaaladda ummadoo dhan baa ku nool cadaaladdana adaa ku nool marka in cadaalad la helaay horta waa laga maarmaan si waxaani usii jirto waxaan odhan lahaa anigu waxaan odhan lahaa hayl iyo hooba waxaan la garab joogsanno dadkeenna gudaha jooga dhallinyaradaas iyo odayaashaas waxa ay yidhaahdeen enough is enough innaga waxaa lanaga rabaa kulli inaan taageero cod dhiibanno iyo dhaqaale waxaan kari karo yaa lanaga rabaa markaan waxa odhan lahaa un annagu taageero buuxda ayaan siinayna haddii ilahay raalka noqo dhallinyaradaas taas maan kusoo gagoyna asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh maasha allah aada buu mahadsan yahay ganacsada dhimbiil waa ninka ganacsadaha weyne magaalada waad garanaysiin bormon iyo toronto iyo rexdale haddii aad la yidhaahdo intaasina waa iga xayeysiis iyo de maxs iyo de dukaankiin ahaa calibaaba calibaaba ilmanada kuma jiro imikana waxaynu kolley xaggii odayaasha waxay maraysaa gabagabadii waxaan u yeeri doonaa axmed taahir cumar oo halkaa gadaasha jooga meel yaroo luuqiga ka jiro waan arki waaye intii hore brofeseerku raalli ahaado isagoo odima waa brofeseer saa u ogaada ya alxamdulilahi rabbi alcaalamiin ilaahay baa horta xamdiis kale isku keen keenay intaa inta ka dambaysa waan idin salaamayaa dhammaantiin wiil iyo gabarhba dhallinyartii arrinkan soo abaabushay meeshan quruxda badan la ysugu keen yeedhayna waxaan leeyahay waad mahadsantihiin intaa inta ka dambaysa horta marka ugu horeysa waxaan taageerayaa sidii nimankii horeba yidhaahdeen dhallinyarta reer awdal aqoonyahanka yaryar ee reer awdal wiil iyo gabarhba ee u istaagay xuquuqdooda aniguse waan ka yar duwanaanayaa nimankii iga horreeyey aniga fikirkayga caafimaadka qaba ee aragtida arkaya runtaa dhabtaa ee gedabuursi la yidhaah gedabuursi waa nation weyn ma aha qabiil ma aha waa nation weyn aniguoon hadalka idinku badinaynin waxaan leenahay adduunyadana waanu qoraynaa isbiijka ahan jeedinayo oo faransiis iyo ingiriis ku qoran baan u diraynaa adduunkana haddii alla yidhah dadkiina gacanta ku dhiga ummaddiina u taliya ummaddiina hogaamiya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu haddana waxay noogu xigi doontaa faadumo cabdi kusoo dhowo baan leenahay faadumo cabdi horta waad salaaman tihiin aad iyo aad baad u salaaman tihiin barwooyinkii madanooyinka halkan isugu wada yimiday horta intaan odhan lahaa baa adeer axmed baa yiro uu iga horreeyey oo taas isagaa iga hor qaatay mid waxaan rabay inaan horta dhallinyarada reer awdal ee israacday inaan horta taageersan nahay maanta haddaan nahay dhallinyarada reer toronto ee waddanka kanada inaan iyaga taageersannahay horta taas yaan rabaa inaan xaqiijiyo aad iyo aad baan u taageersannahay maanta actionkay ku dhaqaaqeen maanta inaan la garab taagannahay oo alliya waxay nooga baahan yihiin hadday codaysi tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba inaan la garab joogno maanta yaan u codaynayaa pointka labaad aan rabay inaan ku idhaahdo dhallinyarada anigoo directly iyaga la hadlaya maanta haddii inay si ay hor joogaan oo kale ama ay u arki doonaan maanta halkan ka leahay waxaan rabaa inaan ku idhaahdo dhallinyarada reer awdal yaa xooggiina maala waddankiina usoo jeesta idinku wax noqda horta oo samaroon iyo gadabuursi ahaan haddaad wax ku doonaysiin horta af qura ku hadla
reer hal iska daayo anayna hebel yanayna hebel hal iska dhaafo magaca samaroon waxa lagu raadsado oo waxa lagu qabsado teeda labaad idinkun cid kale wax weydiisanin oo cid kale wax ka doonin dalkii noo soo jeesta maanta dhulkiina qaniya oo dhulkiina maanta maxaan ku raadin macdantii waxa loo baahan yahay dhana yaalaan intood maxaan ku raadin shaarirkiina laabtiin dhalinyarada maanta jaamacadaha ka soo baxday ee lacagaha bixiyay iskuul galay ee jaamacad soo bartay waxa maanta maxaan ku raaday muruga iyagoo waddankoogii jooga oo maanta wax kasta kala soo bixi kara waddankoogii inuu ajaanib yimaado oo waddankoogii beeraha laga qoday iyaga wixii laga soo saaray dib looga iibiyo taasi waa very sad baan lahay maanta jaamacadda cimuud waa ta lagu faanay la yidhaahdo maxaan ku raaday waa dadka ugu mutacallisan baa ka soo baxa idinkoo jaamacadaha ka soo baxay oo tacliin soo bartay dad dhakhtar soo barateen iyo dad politics soo barateen iyo dad agriculture soo barateenba haddana aanad wax ku qabsanaynin oo dalkiina aanad wax kaga soo saaranaynin taasi waa tacliin lagu khasaari weeyaan aqoon inaan leen haddaan samaroon lahaynan aqoon leen aan ku faaynayna aqoontaan leenahaynu aqli raaca weeyaan aqligii raaca ayaa loo baahan yahay qalin waxbaad ku soo barateen laakiin qalinkiinna wax ku qabsada dalkiinna wax kala soo baxa beerihiinna qota yaa idinkaa la idiin baahan doonaa oo idinkaa dadka loo baahan doona noqon doona soo waxaad fahamteen maha dhallinyarada maanta kacday ee israacday cid aanu lama hadlayo odayaasha hore lama hadlay dadkii horena lama hadlay dhallinyarada maanta aan la hadlayaa idinkaa maanta futurekii waddanka ah idinkaa mustaqbalkii waddankiinna ah yaa marka waddankiinna idinkuu soo jeesto horta waxa waddankiinna ku jira ogaada qiimahaad leedihiin ogaada samaroon haddaad tihiin qiimahaad leedihiin ogaada tacliintiinna wax ku qabsada xooggiinna ku shaqaysta hadday dhallinyaro yihiin maanta badahay ku dhammaadeen kii wax bartayna maanta magaalada boromo keliya ayuu ku dhexnaanaabo dhinaca uga baxa una garanaynin soo waxaad fahamtay maha dee maxaan ku reer awdal gobolka awdalna maaha dee maxaan ku reer boromo qura maaha boromaa la idinku soo xeriya boromo ka kala beera waddanadiina fiiriya haddaydaan garanaynin halku maxaan ku raaday awdal ka taaganto inta gobol amase intay ka taagan tahay search garay horta kaasoo ogaada dhulkiina ku noqda idinka ha laydiin baahdo soo waxaa fahamtay maha dowladda somalilan ka baxa tiina idinku qabsada waan ka baxnay dhidhaahda annagu ma food kuma jirno mana food garaynayno annagaa go'ayna haddaan annagu nahay awdal maxaan reer awdal nahay annagaa isa soo saarayna ama ha baktino ama ha noolaano annagaa meel iska soo saarayna somalilan haddaan la wada lahaynoon wada lahaasho oono si daacada iyo maxaan kuraday loo wax laysugu qaybinaynoon kuraas laysugu qaybinaynin dee uma baahnin markaa iska haysta kuraasta annagu waan go'aynaa soo waxaa fahamtay maha waddankayagaan wax kala soo baxaynaa xooggayagaan maalaynaa tacliinta iyadaan isticmaalayna aqli in lagu daro tacliinta weeyaan oo dhulkiina wax kala soo baxdiin oo dhulkiina dib ugu jeesatiin carab baa ka timid waddan kale oo maanta dhulkeennii beera ka qodatay oo waxay ka soo saaray innaga dib inooga iibinaysa taasina waa ferisaar weyn idinku waddankiina maanta biyo xidhan karo oo wax qabsan karo oo maxaan ku raaday idinka laydiin baahan doono anu soomaaliland uma baahdin baan leenahay idinku isku jeesta awooddaad leedihiin ogaada qiimuhu samaroon leeyahay idinku ogaada horta qofku markuu realize garayo what power they have and who they are then markaasay soo saari karaan wax qabsan karaan if you don't even know who you are then maxaad soo saari markaa innaga laynagu arkay wayaan haddaan soo dulqaadan jirno soo dulqaadan jirnay da dulqaadkii maantuu dhammaaday soomaali waxay ku mahmaadaa doqonta u sheegtada lagu dhiftay hadday garan weydana gogaa loo gashaa soo waxaa fahamtay maha intaasoo sana 29 sanaad lasoo dulqaadanayay 29 sanaad waxaan xoog iyo maxaan kuraday dulqaad iyo maxaan kurayaan dagaal la bilaabin ood ku jirteen laakiin maanta haddaad dhallinyaradii iyo mustaqbalkii waddanka awdal tihiin dib isugu jeesta tayftay faadumo cabdi haddana waxaa ku xigi doona cabdikariim cumar xuseen faadumo shukuran kolley meeshan wixii la odhanayay waa la yidhi odayaal baa ka hadlay gabdhaheennii baa ka hadlay sharafta badnaa cid walba hadashay anaa hadlay looma hadlee laakiin anu waxaan nii bayaaminayaa waa nigeera wada fikir duwanahay waxa weeyaan maanta gadabuursi ama samaroon hadba sida loo yaqaano reer ka dulqaad badan adduunka soomaali kama dhalan baan leeyahay anu that is why reer bii ilaahay wax isugu keen daray oo raabtigeen oo reer sheekh isxaaqa horumar meel walba way naga hor istaageen waxa weeyaan dee intaan nabad baan ilaalinanaayey unbay odayaasheeni leeyay intay cimaamada qaataan ee hargeysa madaxtooyada tagaan laakiin taa waa laga qurux badan yahay waxa weeyaan raabtigeen waan isnaqaanahay doon inay shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo lix goobood bay iga laaleen halkan waxaan u sheegayaa inta dembiya iga galeen aniga reer sheekh isxaaq lix goobood baa layga laalay waa cabdigeedi iyo halkan ma garanaysaa lughay iyo waxaa laygu sameeyey jidgooya laygu sameeyey dad birimageday oo safra la googooyey waxaa kaloo laygu sameeyey looyacadda 10 jeer lay cashuuray waanu dulqaadanayaa ilaa intaas waxaa laygu yidhi wax kuu soo degi maayo cashuurteeda dhamal baa layga qaadaa saylac waan ogolaaday
adeer last game-kii baanu joognaa reebtigayow fadhigaanu ka kacnay haddaanu dhallinyartii nahay oday waxba kama dhegaysanano habarna waxba kama dhegaysanano waxa weeyaan dhallinyarta awdal iyo sebril iyo gebile ku nool iyo adduweynaha inta kale ku nool adeer garabkiinaanu joognaa hal la kaco odayaasheenu brother retirement way daareen awyaasheed magacoogii baynu ka sii noolnahay war ma soomaali reer inaga dulqaad badan bay ilaahay abuuray gadabuursow ka cabaan leeyahay runta isku sheega waxaa kaloon u sheegayaa haddii afar wanaagsan reebtigay ka dhashay nasasabayaan heer waxna loo soo gaadh leedhaa inaad odayaashaada ku gabay dhallinyarta asxaabtaydu waxay igu yidhahdeen abti odayaashaada ku gabay maanta odaya iyaynaan dhegaysan kuweenna siyaasadda ama baarlamaanka inoogu jira dee waa sidii faransiiska loonjineer bay noqdeen waa yar ceeb masayrka reerkeenna iyo magaceenniyo maamuusteenna ku joognaa gadabuursimuu noqdeen siyaasimuu noqdeen maynu soo dooraneen hadduuna inagay inagu tegin meesha xataa gadabuursimo noqdeen dii markaa adaris wareefa waxbuu noqon lahaa magaceennay ku joogaan hadday masayrka reerkooga ay duulin waayeen inaad iska soo hoydoo dharka intaad dhigtaan cimaamadahan iyo saraawiisha dhigoo dumarkiina u dhiibay iyagayna dhaameen meeshaa tagaan haddana waxay noogu xigi doontaa sucaad cabdiraxmaan soo dhoweyn bismi illaahi raxmaan araxiim asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu halkan marka hore waxaan ka salaamayaa dhallinyarta sharafta leh marwooyinka iyo aqoon-yahanka iskugu yimiday howlkan iyaga oo dantooda guud ka tashanaya hawadana u marinaya salaan iyo garab istaag dhallinyarta reer awdal iyo gobollada salal aniguna ka mid ah dadkaa salaanta u marinaya marka hore waxaan salaamayaa dhallinyarta aqoon-yahanka ah ee gobollada awdal iyo salal iyo maxaa la yidhaahdaa ilaa iyo bariga inta damiirkooga iyo xaqudirarka ee xaqooga raadinaya meel walay joogaan soomaalilan aad iyo aad baan u salaamayaa waxaanan leeyahay fikirkiina ha bedelina hadday adeeradiin masiirkiina iib geeyeen shalay ay qaadeen ay maxaa la yidhaahdaa ayay loogu dhigay kaarbad casi kursi cadna ay kugu fadhiisteen maqalinkiina maanta wax ku soo dhacsada reer awdal waxay ku ammaanan yihiin waa aqoon-yahan waxa lanagu baadhaa waa aqoon-yahan waxaa lanagu gaadoon xaqiina aad ku weydeen reer awdal waa ilbixiin laakiin ilbaxnimadu qalin maaha waa maskaxda waa inaad xisaabtanto nin khayrka ay cadka u leeyahay hadla miiska la fadhiisato ha ismoodin marka lagu ammaanay lagu dhahdo awdal waa ilbixiin jaamacad camad jaamacadda camuud jaamacadda heblaayo jaamacad kastay ka soo baxeen xaqoogay rabaan inankooga cashuurtoodu ku nool yahay inaga cashuurtiina waa la iibgeeyey maanta haddaad laakiin isdaba qabateen oo dhallinyar tahay wax dareentay waxaan leeyahay masiirkiina inagu tashada oday dambena ha dhegaysanina aad bay umahadsan tahay sucaad haddana waxaan u yeedhi doonaa muxiidiin cabdilaahi cumar kusoo dhowtay gobollada galbeedka soomaaliland aad baan u salaamayaa iyo maaragtay dhallinyarada kale maaragtay una arrintan soo qabanqaabiyey waxyaabaha maanta ugu weynee inoo yaalla waxa weeyaan sanadkan 2020-ga inaynu ka doodno wax ma heli karnaa mise wax ma waayi karnaa waxyaabaha la yaabka waxa weeyaan ilaa iyo hadda cid wax inaga hayso oo la leeyahay ciddaasba wax inaga haysato xoogiga inaga haysataa ma jirto laakiin waxaa jirta waxaan inaku iska haysano ah inagu inaan waxaynu doonan weynay inagu inaan maaragtay raggii waxaynu wada lahayn wax u dhibanay wixiinii aan ka qaadan kari weynay marka nin hadduu wax halkaa dhigo nin haddaad halkaa wax u dhiibta hadda dukaan haddaad halkaa wada furataan uu dukaankii macaashkii isagu iska qaato adiguna oran weydi macaashkii meeye dee waxa weeyaan isagu muu qaadanay adaa u haneeyey waxaa ku maqan hargeysa waa waxay u haneeyeen dadka maaragtay gobollada awdal iyo salal dega waxayna u baahan yihiin waxooga inay soo qaataan sadqaybsiga way nagu ceeb horta maanta inagoo aqoon-yahana oo waxgarada inayn maanta ihahan sadqaybsi way naga maqan maanta hase haatee way dhacday maxaynu ku xalin karnaa waxaa leenahay siyaasiyiin baa leenahay waxaynu leenahay aqoon-yahana leenahay waxaynu leenahay culumo waxqabataan leenahay ilaa yowmul haada qof ka hadlay arrintaas ma jirto oo idhi waxaan ku taageersanahay dhallinyaradaan ku taageersanahay siyaasi baana ka hadal xildhibaanaana ka hadal waxaynu u baahannahay inaynu baashan sida dhiibli ah inanka dhexdeenna aynu ogaano waxaynu rabnay waxaa kaloo iyaduna meesha taalla oo dhallinyarada bayaanka soo jeedisay aad ugu dhiiri gelinayaa bayaankan waa bayaan soomaalilan oo dhan badbaadadeeda ah waa bayaan midaynaya bari to galbeed iyo centralka
doorashaduna waxay ka dhici doontaa haddii ay dhacdo oo keliya tah Hargeysa oo qayb keliya, xitaa Hargeysa dhan kama wada dhacayso sida dadku dhan waxba ka wada maqan. Waxaan u baahanahay doodeena inaynu xoojino, waxaan u baahanahay awoodeena inaynu mideyno. Waxaan aad u mar labaad xoojinayaa go'aanka dhalinyarada maaragtay ee gobolada galbeedku ay ku qaadaceen doorashada Soomaaliland. Doorashada Soomaaliland keliya waxay dhici doontaa inay cid walba xaqiiqo hesho, qofka Hargeysa joogana xaqiiqo u helo, qofka Boormo joogana xaqiiqo helo, kalaas aanood joogana xaqiiqo helo. Haddii la waayo oo taasi maaragtay dhici weydo la yiraahdo ma dhacayso oo saas baa lagu geliyaa, doorashadu waxay ka dhici doontaa xaafado kooban oo ka mid ah Hargeysa ka dhicimayso Soomaaliland oo dhan. Dadka reer Soomaaliland waxaan u sheegayaa inay midoobaan, ayna ka fikir ahaan ay ku midoobaan qodobka ah in Soomaaliland leeyahay la wada samaysto. Haddii la waayo Soomaaliland la wada leeyahayna, cid kasta isteed gaar u leedahay oo u madax bannaantahay samaysato. aad buu mahadsan yahay Muxiidiin Cabdillaahi Cumar. Haddana waxaa ku xijisiin doonaa Cabdiqani Maxamed. Ku soo dhawo. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu odhan maayo mudanayaal iyo marweyne, waxaan odhanayaa marweyne iyo mudanayaal. Ladies are first here, right? Marka waxaan leeyahay marwooyin iyo mudanayaal, intaasi kaftana iska ahaato, intaanan hadalkayga ugu daadigin. Waxaan maanso yaro aan sameeyey baan ka soo qaadanayaa maadaama waqtigu yar yahay, laba tuduc oon isleeyahay halkan oo kale way khusaysaa in lagaga hadlo. Maansada waxaa la yidhaahdaa hiil walaal. Labada tuduc haddaan wax ka yar ilaaha waxa weeye, hilaac baxaya baa jiro, iftiin huraya baan arkaa, haliyey damca leh baan maqlaa, waxaanse humaa ku jirin, hoosu gunuunu xinu jiro. Oo dee hoosu gunuunu waxaa ka mid a odayaasha iyo nimanka ama siyaasadda cidna u gafi mayna, laakiin dad baa la leeyahay waxba la siiyey si hankan. Markaa hoosu gunuunu xub halkaasuu daaran yahay, waxay sii odhanaysaa tudaca kale, wuxuu odhanayaa hadduu rajada wiiqa sidhi, hubaashii rag baa kacoo furdada ka baraarugo, caddeeyey halkay rabeen ee hambal iyo mar qura dhahay. Bal hambal iyo dhahay horti intiinin. Intaa kadib dee waa la iga horreeyey oo anaa haray looma hadlee, maxaa haray baa loo hadlaa. Hadalka waxaan ku soo ururinayaa aayad qur-aana iyo xadiis. Wuxuu leeyahay ilaahay subxaahu wa tacaawanu cala albirri wataqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Xadiiska rasuulkuna wuxuu leeyahay ansur akhaaka madluuman aw daaliman. Hadalkaygu markaa intaa un baan u daadegayaa, khalaas kelmadda alaysiiye walaaluhu igu sharfeen, intaasaan markaa ku soo ururinayaa. Maxaan u soo qaatay? Waxaan u soo qaatay maxaan iskugu nimi inagu intaynu halka joognaa. The question nearest to address waxa weeye maxaan iskugu nimi? Waxaan iskugu nimi cadaalad baa la raadinayaa, waa tacaawun cala alithmi walaa tacaawun cala alismi, laakiin waa maxay albirri? Birrigii maxaa ka mid ah? Cadaalad wax ka qurux badan oo la raadiya adduunka maba garanayaba. Waxaanaad waddankan aan joognaa sharafta iyo karaamada aan dhammaanteen u qabowsannahay wax kale maaha gaaladaas. Hadii cadaalad walaqad karamna bani aadama, dee waxay doonaan ha noqdaan, laakiin cadaalad bay ku hoos nool yihiin. Therefore cadaaladdiibaa waxay dhalisay birri ka weyn cadaalad ma jiro. Dhalinyartaa markaa meeshay doonaha joogaan Soomaaliland oo dhan cadaalad bay horkacayaan, xaq bayna raadinayaan. Xaqii qofkii ka aamusay in la hadlayo istaxya cala alxaq baa layidhi, ilaahayna kama xishoodo. Dee adigoo miskiin yara maxaa xaqa uga xishoonba? Haddii marba naftu marbay baxdaayo, haddii xataa xabad yar lagugu dhufto iska tag, sharaf ku dhimo, adoo xaq ku hadlaya ku dhimo. Hanu soo noqdo dhalinyaradii si aqoon leh, maaha markii ugu horreysa. Waxaa laga yaabaa in anugu quite new waddankan ku ahay, oon ku cusubahay, waan joogay dhalinyar waddankii baan ka yimid, waxoogaa hal sano iyo waxoogaa baan joogaa waddankan. Waxaan ogahay waaqaca, the reality on the ground waddanka ka jira baan ogahay si dhaba. Maaha markii ugu horreysay ee noocan oo kale, imikun baa waxaa laga yaabaa dad badan baraarugeen power share sam qaybsiga 2005 haddaan hor anoo hadal ku degdegay maadaama waqtigu kooban yahay, walaaluhuna ay sugayaan. 2005 markii doorashadan la gelay waa la soo fariistay in sida lagu galo iyo inaan lagu gelin. Waxa loo arkay bal horta markan hore maadaama ay 5 sano una ay tahay, bal in sidan lagu galo, sidaasaa waxa lagu qanciyey dad dhammaan Soomaaliland oo dhan. Reer Sheekh Isxaaq waxaa laga yaabaa dad badan inay kala aqoon, qaar ka midaba sidan oo kale u dulman, qaar iyaga ka mida, laakiin dee waxaa la degay nasiib darro.
magaca ay ka dhasheen baa deeyiga la degay oo markaa waa dee ha socoto sheekadoodu oo iyagunba dee kuwaasa u cunay wuxuu ay cun lahaayeen kuwa kale iyaga qaar baa u dul markaa kuwii xataa ku dulmanaa 2005 waxa dhacday in sidaa lagu galay u kaalay 2010 markii Siilaayo ay miday madaxweyne Siilaayo 2012 baa si sharaf badan oo statistics badan ku jirto ay odayaashaas galbeedku si fiican u soo qoray xataa shaqaalaha tusaale haddii wasaaradda maaliyadda soo qaato 560 shaqaale ay ahaayeen waxyaabaha laga xishado waxa ka mid noqday 512 waxay noqdeen qolooyinka la yiraahdo Sacad Muuse waxba laga qarin maayo ayay hadda waa 512 shaqaale waa sababtii loo bedelay inaad ogeydeen mooyeen Cabdixasiis Maxamed Soomaali oo markaa wasiirka maaliyadda ahaa maxaa yeelay dhaartadiiba la soo loo yacdan ninka customka fadhiya wuxuu noqday Cabdullaah Bukar customka loo yacdan ninka fadhiya marka dhaartada statisticsan la geenay wixii Siilaayo ku qancabay kamid ahay marka ma aha markii ugu horeysay baan ka wadaa ee la kacay laakiin de Beirut hadaan soo noqdo ku noqdo waxa ka dhacay waxa la ammonium nitrate waxa la yiraahdaa ayaa daahsanayd kadibna iyada qaraxday baa la leeyahay deetan galbeedka Soomaaliland dhalinyarta ka socotaa waa taas oo kale waa waxana wax daahsanaydo haduun bay qaraxday anoo soo ururinaya war aan isku taageerno xaqa iyo cadaaladda weliga ha ku taawalow kaana ko hooyada dhashay fadlan ha ku taageeri cadaalad darro gacanta qabo walaalka haduu ka khaldan yahay qofka kale haduu se saxsan yahay agistaag doona ha noqdo Soomaaliland marka ma ahan gobolada galbeedka gobolada wax raadinay laakiin every citizen Soomaaliland sheegta waxa loo raadinayaa waa cadaalad dhinac ay doonto ha noqoto waxaan isku haynaa ma aha geographically dhulka ma aha oo Ilaahay baa inaga dhaliyayde yaa dhulkiisa lagu haystaa cidna laguma haysto laakiin waxa la isku haystaa waa geopolitical wax la yiraahdo waa sidee loo maamulaa deegaanka Soomaaliland maamulka la isku hayaa laakiin dhulka la iskuma hayo siila cadaas kale lagu hayaa cadaas kale taa ku seexo kuna soo toos ninka bari joogaana la saacano sagaas kale laakiin waxa la isku hayaa war intan Ilaahay inaga dhaliyay seen u maamulnaa inta weeyaan inta aan maanta inagu ku taageerayno dhalinyarta aqoonta sharafta iyo karaamada leh ee ugu dambeyn anoo hadalka soo ururnay waxa leeyahay si fiican baad ii dhageysteen aad baad maasantihiin asxaabta kale waxaan leeyahay halka ka wada halganka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh aad buu u mahadsan yahay waxaan ku sii suqaynaa guntiga gabagabadii barnaamijka haddana waxaan u yeeri doonaa Abubakar Samaale ku soo dhow bismillaahir rahmaanir rahiim wa bihi nasta'iinu calaa umuuri dunya wa diin wa salaamaya dhamaan dadka meesha isku yimiday salaanka badiyeed waxa weeye bani aadamka horta qarni kastuu joogo inta hormuudka waa uun ba gumaysa ama guul gaarsiisa hadal badan oran maayo waxa weeye de hadalba lama reebin anigu laakiin mabda'a dadkan intiisa badan kaga duwanahay ee professorki aan iska metelo dadku waxa weeye ana soo urunaya hadalkayga dhalinyarta awdal joogta hal eri baan oranaya aan dadka waxa laan la yiraa aaminsana gada buursi meel kasto ay joogaan hal baan oranayaa inta waxa weeye xaqiiqa garanaysa ee waaqaca iyo cilmiga waxa weeye wax ku saleysan oo aragtideedu tahay na hal baan oranayaa qof kasto xaqiisa garanaya oo gada buursi halkuu dooni ha jooga waxaan leeyahay ha loo diyaar galooba halgan halkan kana waa la garanayaa baraysiisa qofna loo sheegi maayo erayna halkan aan ku qurux badnayn weeyi inaan ku dhawaaqo laakiin waa la garanayaa baraysiga halkan ku leeyahay qof kasto xaqiisa garanaya oo gada buursiya taaban leeyahay dhalinyartana waxaan leeyahay war isku duubnaada anaguna waan in haynaa waqti dhow waan in la joognaa bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala sayidina muhammad waxaan halkan baaq iyo taageero intaba isku dareynaa dhalinyarta galbeedka Soomaaliland waxaanu taageersanahay dhalinyarta galbeedka Soomaaliland ee u dagaalamaysa cadaaladda iyo sinnaanta Soomaaliland waxaanu leenahay dhamaantiin
halkan intay isugu timid caawa waxay inii muujinayaan taageero hiil iyo hooba waxaanu inila dareenahay intina gudaha joogta waxaanu inila wadaagnaa aragtida waxaanu inila wadaagnaa fikirka waxaanu inileenahay horo u socda anakana wixii dibadda aad nooga baahataan diyaar baan ininahay halkan waxaan kaloon baaq uga soo jeedinayaa dhammaan quseeyayaasha iyo daneeyayaasha jamhuuriyadda Soomaaliland gaar ahaan oo ugu horreeya madaxweynaha dalku waxaan leeyahay mudane madaxweyne tabashada ka soo yeedhaysa gobollada galbeedka Soomaaliland waa mid aan la dayalsan karin waa mid aan la fudaysan karin haddii wada lahaanshaha iyo dowladnimada Soomaaliland loo joojin waayo tabashada dhalinyartaas iyo power sharing-ka ay rabaan waxay noqon doontaa wax problem-ka ama dhibaatada ka timaada adiga taariikhda kugu gala waxay noqon doontaa wax aad mas'uuliyadeeda qaado wixii halka ka dhaca waxaanan ku garab taaganahay dhalinyarta wax doorasho inayna ka dhici doonin gobollada galbeedka Soomaaliland gaar ahaan Gabiley, Awdal iyo Salal wax doorasho oo ka qabsoomi doonta ma jirto ilaa la saxo saami qaybsiga iyo power sharing-ka dowladnimo iyo haykalka dowladnimo la wada leeyahay wasalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh haddana waxa ku soo dhaweyn doonaa Cabdiwahaab Faarax Kaamil kusoo bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala sayidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam annagoo ah jaaliyada kanada gaar ahaan magaalada toronto waxaanu halkan taageero mugiye miisaan la uga direyna dhalinyarada gobolka gobolada galbeedka Soomaaliland ee xaq u dirirka waxaanan ku dhiirigelinayna inay halkooda ka sii wadaan dadaalka ay ugu jiraan sinnaanta iyo cadaaladka aan qaad Soomaaliland waxaanu baaq jaaliyadu waxay baaq dheer u direysaa halka ugu sareysa dalka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland inaanu fudaysan tabashada dadweynaha reer Soomaaliland gaar ahaan gobollada galbeedka iyo bariga iyo beelaha kale ee ku dulman magaca dowladnimo waa in la saxaa wada lahaanshaha dowladnimo si loo helo Soomaaliland midaysan mabda ahaan iyo dad ahaanba si taa loo gaaro waa inay miiska wada tashiga isugu yimaadaan cid kasta oo Soomaaliland taladeedu ka goodo si loo badbaadiyo qaranka Soomaaliland waxaanu sidoo kale baaq dheer halkan uga direynaa European Union-ka iyo United Nations-ka iyo African Union-ka iyo dhammaan daneeyayaasha Soomaaliland inayna wax doorasho ah oo xalaalihi ka dhacayn Soomaaliland ilaa la saxayo tabashooyinka ku aadan doorashooyinka dalka wabillaahi tawfiiq asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh